Gudoomiyaha degmada Puurtoleh Mudane Maxamed Maxamuud Axmed oo ka mid ah wafdiga hoggaaminaya Islaam Bashiir Islaan Cabdulle ayaa wareysi gaar ah siiyay TV-ga caalamiga ee badda 24TV isagoo nooga warbixiyay sida uu arko shirka lagu soo gabagabeeyey deegaanka Saxdheer ee gobolka Sool. Shirkaas u dhexeeya labada beerood ee wada dega gobollada Mudug iyo Sool, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyey shacabka reer Saxdheer iyo Garaajamac Gaadaani oo ah garaadkii dhigay gogosha labadeynta ee labada beerood, iyadoona shirku labadeynta feyska koowaad uu horey uga dhacay deegaanka Meegaadle halka uu feyska labaadna uu ka dhacay isla deegaanka Saxdheer loola ballamay inuu wareegga saddexaad uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan soo gaaray 9-kii bisha wafdi uu hogaaminahayo Islaam Bashiir Islaan Cabdulle. Cuqaal nabadoono, waxgarad badan ay la socdaan. Runtii waxaan ka soo kacdinay degmada Puurtoleh 9-kii bisha annagoo soo gaaray deegaanka Saxdheer. Runtii masaafo dheer waxaa nooga hor yimid Garaajamac Garaad Cali iyo wafdi uu hogaaminayay oo soo dhoweynayay wafdiga ka yimid degmada Puurtoleh. Waxaana lagu soo dhoweeyey si mugweyn ehelnimo leh, soo dhoweyn leh, qiimo leh, ay ku dheehan tahay galgacayl, tolnimo, dad sokeeya oo runtii muddo kala maqnaa oo isu yimid, isu soo hiloobay. Muuqaal noocaas ayaa ka muuqday soo dhoweyntii. Waxaanu nimid Saxdheer si fiican baan loogu soo dhoweeyey. Waxaan rabaa halkan inaagu mahadceliyo Garaajamac Garaad Cali, Garaajamac, iyo guud ahaan dadka reer Saxdheer, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo guud ahaan qaybahooda kala duwan. Runtii ilaa iyo hadda waxaanu ku jirnay soo dhoweyntii, wuxuuna ahaa kulankani macnihiisu in kulankii hore ee Meegaadle shirkii guuleed loo baxshay feyskiisii labaad oo ahayd in furkii iyo la fuliyo isdhexgalkii dadkii muddo kala qaqobnaa sannada badan ee walaalaha ahaa sidii ay kalsooni isugu beeri lahaayeen. Runtii waxaa halkaa laga dheehanayay in dad badan oo muddo kala maqnaa ay waqti isku heleen, dad wada ehela, wiilii aftigii oo muddo dheer kala maqnaa, runtii dad gaara oo aynu xasuusanaynaa jira. Sidaa darteed waxay ku soo dhammaatay guul iyo gebagabo. Waxaa halkaa lagu kala wareejiyay furkii, ka mid tahay qoryihii la kala furtay, ka mid tahay gaadiid. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddiyadii ka shaqaynaya barnaamijkaas. Waxaa kaloo jiray guddiyo 52 iyo 52 iyo 5 maamulka, 55 guddi oo runtii la siinayay tababar ku saabsan faa'iidada ay leedahay nabadgelyadu, dhibaatada ay leedahay colaadda, wixii dhacay in dib laisku xusuusiyey, kabacdina lagu ballamay in laga gudbo shala galab oo ahay taariikhda 10-kii bisha. Waxaa la qabtay xaflad gunaanada oo lagu soo gunaanadayey wixii shirarkii meesha ka dhacay. Si officialna waxaa ku dhawaaqay Islaan Bashiir iyo Garaajamac in colaadii ay ku dhammaatay Meegaadle, si toosana in la isdhexgalo maalintii shalay ahayd oo ahayd 10-kii bishii May 2018, in dadweynihii ku sugnaa reer Saxdheer iyo wafdigii ka yimid Puurtoleh gaaray ilaa 120 qof, in meel madala oo bannaan ay isku cafiyeen, qofba qofka kala cafiyey, deegaanba deegaanka kala cafiyey, islamarkaasina gacmaha lasqabsaday dhaqankii iyo shacabkii intaba. Taasina waxay muujinaysaa in laysku caloofiyoobaaday. Waxaana mahadaa iska leh Allah subxaanahu watacaala suurageliyey in dadka walaalaha ay gartaan in walaalnimadoodii, ehelnimadoodii ee halkaasi ay ka sii socoto. Waxaan aada ugu mahadcelinhayaa TV-ga badda cas oo runtii mar kasta ee soo dhoweyntiina qiimo weyn ka qayb qaatay, si heeganana mar kasta har iyo habeenba u taagnaa sidii u raalligelin lahaa bulshada, una gudbin lahaa nabadda iyo qiimahaas ee wada qaateen dadka walaalaha ee isugu yimid Saxdheer. Qadar Maxamed Cabdi, badda cas 24 TV, Laascaano.